guriyaha xogna way ku deganaayeen albaabka gurigeena ma istaag karno walaalkay meel walba uu maray TV-ga u tagay daawadayaal waxaan ka hadli rabaa qodobo dhowr ah ay ugu horeeyso gabar habeen madaxal ila maanta baraha bulshada haysatay oo ka cabanaysay Khadiija Maxamed Yeeri ilaah naxariiste dhawaan dalka Djibouti ku geeriyootay gabadhaasi waxaa dhalay nin aad loo wada yaqaano oo ah jarnaal maxamed abshir muuse ee haman oo wada garanaysaan jarnaal maxamed abshir muuse wuxuu ka mid ahaa ninkii ugu horreeyay darajada janam ee mataqaanaa soomaaliya ka qaatay buu ahaa ugu horreeyay cid ka horreysay mataqaanaa ma jirin taariikhda ku qoran gabadhiisa ayaa waxa ay cabasho ay keentay baraha bulshada bal marka hore waxaad ila daawataan gabadha iyo qaabka ay uga cabanayso Khadiija Diiriye iyo weliba Mahad Cawad oo hadda joogo gudoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka isagaa mataqaanaa ay ka cabanaysa laftiisa labaduba mataqaanaa iskusee uga cabanaysa Khadiija Diiriye waxay tiri maadaama hadda waa dhimatay laakiin ma cafinayo ilaa mataqaanaa laga soo xaalmarinayo dhulkaana dibna loogu ceelinayo bal marka hore gabadha ila daawo inaa meeshan ka sheego inay ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed inay ilmihiisa ayako wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan waxaa waa dad kitaabkii soo mareen xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdillaahi Cawd labadooda way noo imaadeen guryaha waa ka ijaarnay cawdna sanad uu bixiyey Khadiijana laba sano ee bixisay kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan hadda labadooda waxaa u maleynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha xoogna way ku deganaayeen albaabka gurigeena ma istaagi karno walaalkay meel walba uu maray TV-ga uu tagay maxkamaduu u tagay maxkamada amri fulin inay guryaha ka baxaan baa la soo saaray amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda Khadiija waa laga baqi jiray qof boliisna ma ka bixin karo wasiir meel ma ka bixin karo haddana way dhimatay adeer dhimatayna weli wuu nagu sii socdaa dulmiga ilmaheeda baa weli guryahan degan ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaa markay dhimatay waa u tagnay waa u soo tacsiyeenay ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen meesha ehelkeeda keliyana ma joogin meesha waxaa joogeen xildhibaano badan jeneraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen kulligoodna way la socdaan sheekadan wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guriheena hadda wax ma ka dhihi karno way dhimatay laakiin xisaabe u taala waa u maleynayaa maanta akhiri jirta anakan xaqeena ma u cafinin maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan inay i garab istaagaan inay fiidiyoga meel walba u diraan sheer ii sameeya maanta waxaa ka rajeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iis wasaarihiisa haddii intaas aan kaga soo laabano hadalka iyo cabashada gabadhaas ay soo jeedinayso bal aan u imaanno marka sheekada lagu kala qaadayna middee waa nin nool oo hadda joogo oo isla mataqaanaa xoog ku haysta guriga sida gabadha sheegtay iyo maamada dhimatay marka maamada aan ku horeyno Khadiija Maxamed Yeeri aan naxariisto way dhimatay markii kulli laga sheekeynay taariikhdan waxaa ku jirayba inaysan wax hooya aysan dunida aysan ku lahayn taasina wax ku sanaysa guri asaga inaysan iyada aysan lahayn ay deganeyd laba shay marka waxaa mataqaanaa ay laga rabaa ehelkii ay ka tirtay maamada iyo caruurteedii 11 sano oo ay ku jireen guriga isaga ah heerkaas aan la siinin kiradii xoolta waxaa lagu baahan yahay ama dowlad hal kaashadaan ama urur sabab hal kaashadaan ama wixii maamada meel u yeelay hal ku bixiyaan horta in maamada waa deyn lagu leeyahay inay bixiyaan waayo
qofka marka uu dhinto waxa uu horeeyo waxa weeye ilaahay ma taana xaqa uu aadamaha ku leeyahay uu ka caafiyaa, balse xaqa aadamaha uu ku leeyahay aadami kale ee lama cafiyo ilaa aadami uu cafiyo moogi. Haddii gabadhii hadda maanta ay leedahay iyo ehelkeedii dhammaan qaraabadii ee gabadha guriga iska lahaa annaga maanaan cafinna, day taagan yihiin iyo suurtagal ma taqaanay maaha. Waa xaq lagu leeyahay, waa in mataqaana kirada iyada ah oo intaas sano ahayd laga bixiyo kadibna gurigooda si lagu wareejiyo, oo mataqaana maadaama ay tahay dhaxal iyaga ay lahaayeen dib lagu wareejiyo. Maxamed Abshir Muuse Haman waa geeriyooda saad u wadoogeedeen, ilaahu naxariisto. Marka taasi waa daynta lagu leeyahay, aan laga cafin karin, oo qofka aadamuhu haddii uu geeriyoodo nabi mataqaana kumuusan tukan jirin salaada, ilaah u dhaho yaa ka bixinaya mataqaana kafaala qaadayo ka bixinayo deynta lagu leeyahay maydkan. Marka alla marka laga bixiyo deynta kadib mataqaana janaasada yaa lagu tukan jiray. Deyntana waa meel fog ba mataqaana diinta iyo gaarisay tan, laakiin waxaa weeye hadee ijaarada gurigii intii qofkii lala heshiiyey kadib mataqaana xoog loo sheegtay, taasna waxay ka mid tahay mataqaana waa dulmi weyn bay mataqaana ay noqonaysaa. Marka ehelkaada joogo haddii arrintaas ay og yihiin, hadda ka horraana sheekada waan maqlay in mataqaana ay maamadu ay bari yeelaan maanta ay ka bixiyaan waxa lagu leeyahay, iyagoo mataqaana ay faaruujiyaan guriga isaga ah wixii xaqe oo ilmahaas agoonta ah ay leeyihiinna ay ku wareejiyaan. Aanu imaanna marka ninka nool hadda isna joogo cawadow, maanta waad nooshahay balse berri adna mataqaana maruuxoon baad noqon, mayd baad noqonaysaa. Dee sidan oo kale adna mataqaana yaa kugu dhaceyso oo lagu qabsanaya laleeyahay dayn baa lagu leeyahay. Ma aadan weynin hanti iyo lacag iyo waxaad dhulku iibsato. Ummaddaas masaakiinta ah ee aabood mataqaana dhaxalkii ay lahaayeen maanta ay dhaxal lahaayeen aad xoog kaga haysato inaad yaro adigan oga bax, oo qorigan iyo oo awood sheegadka la isku sheeganayo dee maalinka qofka uu mataqaana dhinto meesha way ka baxaysaa, adigoo mataqaana qaawan oo kafan kali lagu duuduubay waxa lacag kula soconin baa mataqaana ayaa tagaysaa. Marka waxaasoo dhan waxa la baahanyay marka intaad aad joogto inaad ka fikirto, laakiin haddii aad fiiriso awoodda maanta aad leedahay staafka yarkii gaariga kuu saaran iyo inta yartay hantida maanta aad haysato aad ku faanayso iyo waad ka tegi, tan mataqaana tulug waaray maaha. Hadday awood iyo qori wax tarayo dee wataada khaydadir waa lagu dhagan yahay, waa dhimatada geeriyootay gabadha waxay leedahay cafin mayno ilaa mataqaana hantidan aan helno, adigana beritaasaa mataqaana ku qabsanayso. Marka waxaa loo baahan yahay intaad nooshahay inaad isbar yeesho waxaadi wixii ummadda ay leeyihiin inaad wareejiso. Soomaaliya dulmi badan baa ka dhacay, dulmiyana ay fara badan yihiin. Hadda gabadhan iyadaa hadashay oo sheekaysay ka hadashay hoo badana waxaa jira warbaahin aan imaanin dhulkoodana ay wasiiro ama xildhibaano ama cid kale oo awood sheeganayso ay xoog kaga qaadatay ama ka haysato. Inta badan meelaha qaar waxaa lagu leeyahay qof waxaa la dhahayaa orod noo soo indhaindhe, oo ah war qof laga yara taag badan yahay oo xoogaa mataqaana haddii dowladda dhul iskugu tago aan awood ku lahayn noo soo indhaindhe dhulkiisa aan ku habsanne. Laakiin maxaa ka dambeeya aakhira iyo qiyaamo hadda xilliga la taagan yahay dadku inta badan kama fikiraan. Waxaa la fiirin kariya marka iyada waxa ku hortaagan indhahaada ah taa ayada loo xugmin, marka taada ku xugmiso ood ku qaadato beridii markii marada cad lagu xiro oo keliya mataqaana laba mitir lagu seexiyo dee marka iyada ah ee xisaab taallaa waxaa samaynaysana adiga ayaa garanayo. Marka cawad waa nool yahay maanta, waa in mataqaana arrinta iyada ah uu hadda iska saaro wixii lagu leeyahay deyn iska bixiyo, wixii kale ee mataqaana yahay hantida iyada umada leedahay masaakiinta dadkaas agoontaana uu ku celiyo. Khaydadiina waa in ehelkeeda iyo caruurtii ay ka tagtay dhalinyaradii wiilka weynaa ay joogay, waa in mataqaana intaysan dhaxalka qaybsan ka hor inay bixiyaan waxa lagu leeyahay mataqaana hooyadu si ay bari u noqoto, isla markaasna haddii ay tahay ahlu janna ilaahay mataqaana jannadaasi ay ku hesho. Haddii mataqaana haddii camal xun ay samaysayna ilaahay mataqaana uga khafiifiyo kadibna ay saa jannada mataqaana ku gasho. Laakiin waxaa loo baahan yahay muhiimadu ah in aad u bixisaan sadaqa fara badan wixii lagu leeyahay inaad ka bixisaa, markaasuu qofku mataqaana ahlu janna yuu noqonayaa. Laakiin haddiiba asaga deyn lagu leeyahay ama korkiisaba wax saaran yahay
suurtagal ma taqaan ma noqonaysaan diinta aan ku aragnay amaba xadiista iyo qur-aanku ay inoo sheegayaan. Waa mahadsantihiin daawadayaantaas muuqaalkan aan ku saafmeeraya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.